war-saxaafaded laga soo saaray diyaaradda Hala Airline oo 12 bishii ku dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa la tilmaamay in diyaaraddaasi si nabad ah ay ku soo degtay garoonka diyaaradaha Muqdisho balse ay haleeshay markii dambe dabaylo xooggan oo kaga dhacay qaybta dambe ee diyaaradda. war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in diyaaradda rakaabkeedii ay ka dhaawacmeen 2 ruux kuwaas oo isbitaalada lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Bashiir Macalin Cali agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada ayaa sheegay in sanad kadib ay soo bixi doonto warbixin dhameystiran oo laga hadlayo diyaaradani ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho sida ku cad warbixinta baarista shilka duuliyaha waxa uu xakameyn waayay diyaaradda kadib markii ay cagadhigatay airportka aadan cadde sababo la xiriira dabaylo awood badan oo ay la kulantay diyaaradda dabaylahaas oo sababay in diyaaradda uu ka jabo tiirka lugta bidix main landing gear kaasoo keentay in waddada uga baxdo dhanka bidix ayna sidaas ku gashay shilka sida ku cad warbixinta hordhaca ah waxaa sababta ugu weyn ee shilka iska lahaa dabaysha loo yaqaano windshear oo ka dhacaysay goobta cagadhigashada garoonka ee loo yaqaano runway 05 sida uu qaba sharciga hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay soo saartay report hordhac ah waxayna soo saari doontaa warbixintii ugu dambeysay final report ee shilka muddo 1 sano gudihiis ah markii ay dhameyso daraasadda 2 sanduuq ee codadka qabta kuwaas oo loo yaqaano بلاك بوكس CVR إيو CVR ديارة كحرن اللهم هديس مجرين عدكو دمتي شركة ديارة بلسه وحا جرتي ناوع ير أو سوغاري لبروح أو كمد أها ركابك ديارة باريستا قود أو أن سوغب قبوبين ولي وحي سوكر لا شركة سي ديارة وحان لو داقي دونا شعب الصوماليات وبالله التوفيق إسماعيل أه مدح شركة هلا إيرلاين أي مقدسو أيها إسقونه قوبت كهلاي. ويجرين أيها كانوا عم باقناي مركا سيد حد عنا وسيداس وحنا مسؤول كنا أنا كمسند ركاز إن العلينا بدقب كذا يو مركا كورقب كذا يدب صعد كذا يجوكتين كذا مركا وأنا ما سنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدو كلا ماريها يأدى دولست الريد كأحمد معلن حسن أيها سيدو كلا وحوشاع كقاضي. in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu ka mid yahay garoomada ugu shilalka yar caalamka haatan ay rajeynayaan in mar kale shil diyaaradeed uusan ka dhicin soo ilaahay ma hadiis kulli waa laga badbaaday wax dhibi ma dhicin maartay ilaahay baana ku mahadsan waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hala Airlines oo shacabkii daba gashay iyo gudiga diyaaradaha oo passengerkii daba galay badqabkooda iyo daryeelkooda daba kacay taasna waa waajibka شركة أو ديورد إسكالهيد. سيدو كلا وحنو معاد إلينا لانتا باريستا شلال كدياردها هوستك تو وزارة جديد كي دولستها ودا أو أيضا واجبات كهذه سسح أسوق جدتي هي شغالها هي دولست الريد كصوماليات أو أيقونا كالين تودي كسر دلالي إلهي بانا ما حد إسكاله وقدام بين وحنو معاد إلينا مامل كجرانكا iyo hay'adaha amniga oo kaalintii ugu habooneed markuu shil dhaco sidii loo maamulayay u maamulay insha Allah taala waxaan rajaynaynaa in ilaahay uusan shil dhaban la kulmin oo ay sidaas maartay noogu dhamaato ugu dambeyntiina wasiir ku xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Axmed Jaamac oo gabagabada hadlay ayaa sheegay in warbixinta la soo saaray ay tahay mid heerkeedu sareeyo ayna rajayn doonaan in mar kale uusan shil diyaaradeed ka dhicin garoonka diyaaradaha ee Muqdisho sida uu sheegay agaasimaha guud waxa ay wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada isla markiiba ay ku dhaqaaqday sidii ay u sameyn lahayd investigation sax ah iyo xog ururin sidii ay wax u dhaceen waxa jira marka report hordhac ah oo ay wasaaraddu soo saartay sida uu sheegay ku sheegay agaasimuhu war-saxaafadeedka reportkaas hordhac ahi imika laga bilaabo waa approval waxaana aan u qaybin doonaa cidii ay khuseysay haday tahay international iyo haday tahay local waxaana la subxaanahu ta'ala ka rajeynaa inaanu shil karo kala ugu soo noqnoqon oo ummadda Soomaaliyeed markasta samata bixiyo waa mahadsantiin ayaa Nuur Xirsi Shabelle TV Muqdisho.